siyaasi Nuruddin Diin waxaad ka mid tahay siyaasiinta reer Soomaaliland ee maalinimada birri toolana waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdiilla filaya in khudbadii dastuuriga ahayd uu ka horjeediyay labada gole ee golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland maxaa laga filan karaa ee khudbada madaxweynaha Soomaaliland بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسير ودكسون هاي قبضة مدحوينه أهد بي أهد بي نوسوغين دمان شعب غريسو مالنان قد إيه دي بدبه وحنا كل دبنا ويود عضي طروفة فربضان بانا كينا يو فسحي دي قولها يحال دي أهد كاي لغو تري انتبا مركار هنتي إن قبضة بريتولي مدحوينه تشيدين يو ومد أهد يأهد لوسوغي يو مددي شنطة سنضوضة هاي مدحونا تمرد سمالا مدن مسبيح عبد الله دورتينا تي ودن بيسي اي نقوني ساها اي وشيديو مركا كوي هوري وي كرد ندوان تهي مفنتي معنى بدن باني سمين ساها نوانا قدب الدستوريا مركا روتي وحنا كفلان كرنا وحيابا بدن وحيابا حوسي كرنا وحكم دا سامين تنقو ياشين حالا ديه دقالة دلك او غلي يقبشدي سوق واحين تاسو احايد ارين ان لفلينين oo mashaqo ah oo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland ku habsatay arintaas saameyn weyn oo dhaqaale leh dawladda cashuur bay ka qaadanaysay maxay tahay garacsatadu xoolahoodii ku yimid soo faa'iido helayeen dad xogmaal ah u soo shaqeeyay dad kala duwan oo ganacsato jidmadleyaal iyo tafariiqayaal ba ka adeegnay wax ka iibsanayay dad iyaguna adeeg loo sameeyo alaab ka qaadanayay ba jirtaa marka halka waxa ka dhacday duruf weyn oo xaalad weyn oo adag oo in dhaqaale dad iyo fara badan oo kala duwan saameyn ku yeelatay marka saameynteedii iyo sida looga bixi karayo qorshayaasha la diyaariyay dhismaha suuqu noocu noqonayo muddo lagu dhisi karayo waxaasi oo dhan Britole madaxweynaha uu ka filayna waxa kale oo ka filayna dalku dhinac u jeesan la siyaasadahan toogu muhiimsana waxaan ognahay in xaalad urradi ay jiraan waxaan ognahay khilaafka commissionka waxaan ognahay doorashadii madaxweynaha kaabiga inuu soo haysta xaaladda siyaasadahan sida loo maareynayo maadaama tahay maalintii sanadka wixii soo qabsoomay iyo wixii soo dhacay oo dhan madaxweynuhu ka warbixinayay maadaama uu yahay qofkii ugu mudnaa dalka ugu sareeyay wax laga qaadanayay isaga la dhageysanayay isaga la sugayay taa weynu ka filan karnaa waxyaabaha ka filan karno waxa kale oo kamid ah oo xaaladaha aynu ku jirno kuwa ugu muhiimsan ee u baahan inaynu aad iyo aad uga sugno waxa xaaladda caafimaadka dalka ay inta badan xaalada caafimaad oo aad u adag ba ka jira inta badan dadkeenu Itoobiya jaarkeena Turkiga Hindiya ay xaalado fara badan oo caafimaad u tagaan taasina waa arin u baahan mustaqbalka wax ka qabashadeeda xalkeeda iyo sidii arimahaasi looga kama laha oo dhan intaba waxyaabaha aan ku filan karno waxa kamid ah xaalada abni ee guud ee dalka oo iyaduna u baahan in wax la iskada shirki golaha wasiiradii ugu dambeeyay lagu soo qaaday waxyaabaha aan ka filan karno waxa kamid ah doorashada ka dhaxaysa dalkan jaarkeena ee Soomaaliya wax badan inaga dhaxeeyaan dawladnimadeena ku maqan tahay in wax la iska weydiiyo waa kuma madaxweynaha soo baxaya qaab noocyo ku soo baxaya Soomaaliland wuxuu noocyo u la imanaya maxaynu kaga talageli karayna waa waxyaabo waaweyn oo inoo yaala marka madaxweynuhu maadaama qudbasanadeedkiisa u dambeeyay golaha ka horjeedinayo waa waxyaabaha inu maxay tolay ka filayna intee in leeg baynu ku yeelan karnaa inaynu jaangoyno qofka soo baxaya ku noqonayo waa inaynu wax badan iska weydiino intaas weey marka inahaasi kuwa kala badan baa laga fikiraya waxyaabaha muhiimka ah ee laga filan karo madaxweynaha waxa kamid ah qudbadiisa wixii u qabsoomay madaxweynaha waxyaabaha legacy uu ku faani karo sida mashaariicdii waaweynaa ee dalka ee Saudi imika waxaan ogahay wadadii ceeri gaabo kale waa gabagabo xarika jirisii bay sugeysaa kuwaas oo kale la soo bandhigo iyo mashaariic caalamida mashaariic waaweyn baa socda sida baybaaska Hargeysa koridorka dhismaha faceka labaad ee dekedda Berbera madaarkii wacyi waxyaabahaas oo dhan dhaqaalaha dalka siday saameyn ugu yeelanayaan waxay ka bedeli doonaan shaqo abuurka waxyaabaha madaxweynaha wixii u qabsoomay iyo waxa u qorsheysa labadaba waynu ka filaynaa marka runtii qubadaasi waa qubad si weyn loo sugayo waa qubad taariikhiya bay anaga ilatay waa qubad dastuuriya bay ila tahay oo ummadu ay sugayso waana halka lagu kala go'aan qaadan doono qaabku madaxweynuhu u soo diyaar garoobo
sidu dadka wax ugu sheego ma waxbuu ka kala reebi mise ujeedooyinkiisa siyaasiga iyo si halku dalka u jahaynayo uu sheegi waa waxyaabahaynu isa sii weydiin doono marka anigu qof ahaan inahaasoo dhan waxaan ka filayaa in si xeel dheer uu madaxweynuhu uga hadli doono kadibna khudbadda kadibna dee waynu faallayn doonaa oo waynu eegi markaynu dhegaysano iyo qaabka uu soo dhigay iyadana marka runtii waa arrin aynu sugaynay oo u baahan in shacabku si weyn ula socdaan khudbadda iyo hadal jeedinta madaxweynaha waayo mustaqbalkoodii siyaasadeed dhaqan dhaqaale caafimaad waxbarasho deegaan ayaa ku xidhan markaynu eegina xagga siyaasadda arrimaha dibadda ee somalilan intii uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne muuse bixi cabdi iskudayo badan bay samaysay oo ku samaynayso xidhiidho caalamiga xagga xidhiidhada caalamiga ah maxaa laga filan karaa iyo qadiyadda madax banaanida iyo aqoonsi raadiska ay somalilan golaaroodka ugu jirto soddon sanno somalilan jirtay maxamudo waxay raadinaysa waa run oo aqoonsi waana ka ugu weyn ugu baahida qabto dadka shacabka reer somalilanna waxay doonayan inay helaan dalkoodii oo dal jira oo dunida ka mid a oo madax bannaan runtii siin oosoo nin madaxweynuhu maraykan buu tegey guul weyn oo taariikhiya ayaa maxadka heritage iyo kulamadii uu ka qayb galay intaba uu ka soo hooyey maantana waxaa muuqataa dowladdii dunida ugu weynada ee maraykan inay somalilan indhaha ku hayso waxaa muuqataa in somalilan in loo arko xaqiiqad jirta oo aan dhaa laga qarsan karin oo soddon sannadood isbixisay dhaqaalaheedii ku filnaatay maamulkeedii ku filnaatay dalkeedii kaantarooshay cir dhul iyo badba sidaasoo ay tahay arrintaasi waa arrin maanta meel weyn maraysa oo dunidu waxaad moodaa inay maanta taa inaad daranayso wixii aynagu aynu ula tagnana ay wax inagu siinayso wax hadiyada oo meel cidla ah runtii laga bixiyaana ma jirto markaynu eegno xaaladaasi intii uu joogay madaxweyne muuse biixi cabdi qofkii xogogaala siyaasadda geeska afrika iyo tadunida la socda uunbaana fahmi karayaa duruufo adag buu kala dabaashay somalilan waxaa jirta in mar geeska afrika la doonayo in la sheebgareeyo qaabkan uu yahay qaab ka duwan loo yeelo waxaa jirta in la sameeyo dalalkii regionalka geeska afrika ee marinbiyoodka badda cas oo somalilanna ay kaabiga ku hayso baddii casayd gacankii cadmeyd iyo baabulmandeb oo ah mid istaraatejiya oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan carabta iyo guud ahaan afrika iyo badweynta hindiyaba marka arrimahaasi oo dhammi iyadoo laga eegayo dhinaca dhaqaalaha iyadoo laga eegayo dhinaca amniga iyadoo laga eegayo somalilan siday deganaasho taamo u hayso soddon sannadood oo ciidamadeedii shaqaalaheedii dalkeedii ay ku filnaatay inay u tahay xaqiiqo aan la qarin karin oo u qalmo in aqoonsi la siiyo ayaa maanta madaxweynaha maraykan loogu casuumay taasaa maanta maraykan ku hamiyaya inuu berbera bays ka samaysto taasaa horseedaysa oo moorka ka furaysa wixii soddonka sanno dabarkii ku xidhnaa ee ahaa aqoonsiga marka runtii halkaa rajo weyn baa maxay tolay ka muuqata waxyaabaha muhiimka ah ee khudbadda aynu ka filayna ka mid tahay waayo go-aan ma gaari karaan dowladaha reer galbeedka iyo maraykan maadaama doorasho ay inagu soo socoto waayo waxay wax la dhiil garaynayaan oy wax la eegayaan doorashadaasi qaabkay u dhacdo cidda soo bixi doonta madaxweynahana waxaan ku kalsoonahay ama aan saadaalin karaaba khibraddeeda siyaasadeed iyo aqoontaeda intay farayso inay arrimaha kala soo hadleen oo weliba arrimahaa si weyn looga hadli doono doorashada kabacdi marka waxyaabaha inoo yaalla waxaa ka mid a imika furistii ururada oo iyaga lafteeduna dadyo u farabadan daraynayaan waxaana inoogu dambeeyey doctor maxamed cabdi gaboose doctorkii weynaa oo isna ururkii ku baaqay markaasaynu waxyaabahaas ku baaqay in ururadii la furo in saddexdii xusbi qaran lasoo saaro doorashadii madaxweynaha la qabto madaxweyne soo baxo dabeeto markaa siyaasadda somalilan ay yeelato muuqaal loogu soo hagaagi karo taasaa markaa lagu go-aan qaadanaya waxaanan aaminsanay waqtigan maanta aynu joogno maalin ay uga dhowdahay inay somalilan aqoonsi ay heshaa inaanay jirin dadaalkii daahir yaala uu galay mid la midana inuu muuse bixi galay ayaa ii muuqata nuurdiino marka laga hadlayo xagga khudbad jeedinta madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan inta badan dadka kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha waxay ku dhaliilaan khudbadda madaxweynuhu inaanay qodobaysnayn oo kolba meel madaxweynaha ay ula kacdo khudbadiisu markaad eegto khudbadihii hore uu jeediyey adima kuu muuqata madaxweynaha somalilan inay jiraan isdhexyaal xagga khudbadaha uu jeediyaa maadaamaad ka mid tahay siyaasiinta somalilan waxaa laga yaabaa dadku waxaa layidhi maan rag waa madacyo afkood
qofba in meel buu in wax ka eegaya marka qodobadu way kala duwan qodobada qaar waa kuwa de golka fuulo madal laga jeedinayo qodobana waa qodobada dastuur iyo saltamaanto kale marka hadii aan dib ugu noqono qodobadii sanadkii hore goolahi hore ee beesha gudoomiyay uu madaxweynuhu ka jeediyay een ilama eekeen mid in maxay tolay isdhexyaala waxa ilaahay qodobad structure weygeedina haysta een horta madaxweynaha su'aalo la weydiin kara een laakiin marka la joogo xaaladan maanta leeg aan waxan meel la taaganay xilban meedhanay in ay tahay maanta madaxweynuhu wuxuu la sharci imanayo in laga sugo oo la dhageysto hadii la yiraahdo su'aalaha la weydiiyo labadii gol qaran buu madaxweynuhu imanaya waxa fadhiya 146 xilban een 6 xilban oo shir gudoon ka shar waxa soo haray 188 een xilban ta xilban walba xaq buu leeyahay su'aal weydiiyo imisa shay qaadanaysa waxa noqonaysa ugu yaraan 3 sanad laga dhamaan maayo marka wax qasab ka dhigay in su'aal la weydiiyana ma jirto hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.